18 Kamay waa maalin u suntan shacabka Soomaaliland taasi oo ku beegan markay xurnimadeeda dib u gala soo noqotay dawladdi la isku oran jiray Soomaaliya 1990kii oo ay ku beegan tahay maanta iyadoona si weyn guud ahaan ba shacabka ku sugan gudaha iyo dibadda ee Soomaaliland ayaa uu Xuseen taasi oo sanadkan madaxweynaha Soomaaliland u qoondeeyay in qaaran loogu ururiyo dadka abaartu saameynta ku keentay isagoona u saaray gudaha qaran qaybaha kala duwan ee laamaha bulshada iyo dawladda oo maanta degmooyinka iyo gobolada hoos imaada Soomaaliland qaraankaasi ka ururinaya ilaa inta laga gaaray 26ka Juun madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuus Ilaayo qodobada xuska 18 Kamay warbaahinta uga jeediyay xarunta aqalka madaxtooyada Soomaaliland waxa uu shacabka ciidamada qalabka sida halgamayaasha SNM iyo guud ahaanba umada Soomaaliland ku hambalyeeyay sanad guurada 26 18 Kamay oo maanta loo dabaaldegayo munaasabadda qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18 Kamay 2017kii si gaar ah waxaan u bogaadinayaa halyadii ciidamada qaranka kala duwan ee had iyo habeen heeganka ugu jira adkeynta amniga gudaha iyo difaaca qaranka. Maanta waa maalin weyn oo maanta la soo noqonay madax bannaanideedii murqacatay 1996kii waa maalintii hogaamiyaasha dhaqanka iyo siyaasadda ummaddana ay ku go'aamiyeen inay dib u saxaan taladii ay ilduufeen 3 sano ka hor 18kii May 1999kii. Waxaan caadi ciira toona saarayn muddada 26 sannadood ah aynu ahayn tal iyo dowlad gaara inaynu gaadhnay guulo waaweyn oo inaynu siiyo xanabtii iyo xanuunkii ina soo gaadhay 1301kii bilood ee aynu ka midka ahayn halweynihii la odhan jiray Soomaaliya. Kale madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuus Ilaayo waxa uu beesha caalamka wadamada IGAD iyo qaramada midoobay ugu baaqay inay hoos u eegaan qadiyadda Soomaaliland isagoona ku baaqay cunaqabataynta sooran Soomaaliya ee dhinaca hubka in aan laga qaadin ka codsaday beesha caalamka. Inkastoo aan si rasmi ah dunidu u aqoonsan qaranimadeenna, haddana waxaa dhaba in badan oo adduunyaha ka mid ahi ay nala macaamilaan sidii dal madax bannaan. Taasi ma aha arrin ku timid sahlo, balse waa mid ku timid iskaashi, tacab, tawfiiq, tala wadaag iyo alla talantaagadii. Soomaaliland waa xaqiiq jirtaa oo aan cidina indhaha ka qarsan karin. Soomaaliland nin nacab iyo nin jecelba waa cadceed soo baxday oo aan cidina sacab ku qalan karin. Waxaa beesha caalamka leedahay Soomaaliland waa qaran tashaday oo wax kala saday. Waxaan nahay ummad aan dhito xun dhigan, dhibaatana dibteedana dunida ka dhowrtay. Sidaa darteed ma geyno in lagu gafo munaasabadda qaran ka faa'iidaysanaya. Waxaan ugu baaqayaa dalalka midooda Yurub, Maraykanka, boqortooyada Ingiriiska, midooda Afrika, jaamacadda Carabta, dowladaha ku bahoobay ul goboleedka iyaga inay garwaaqsadaan qadiyadda qaranimada Soomaaliland isla markaana ixtiraamaan xaqaaya ka tashiga shacabiga iyaga. Cunaqabateynta hubka ama dunidu hoyso waa hubaal inay talabadaas u horseedi doonto dabqada gees afrika xasilaan darro iyo xulku fuhor leh oo abuura xiisada qaraadeed. Waxaan si weyn uga digayaa in qalbeedka Soomaaliyeed la dhex dhigo utub iyo arabi sabab u noqon karta cawaaqib xumo aan laga soo kaban. Dhinaca kale waxaan leeyahay maanta waa u dulqaadanayna mid kasta oo fadqalale iyo falgalal ku samaysa ciidda yada iyo calanka yada. Waxaan ugu baaqayaa dalka aan tariska nahay ee Soomaaliya inaanu ku wada noolaano nabadgelyeed samay. Waxaan leeyahay waqti ha iska luminina riyo iyo dhalanteedka aan run ahayn. Waxaan ku celinayaa mar kale dadka iyo dalka aan odayba u ahay way tashadeen, way idinka tageen oo isku tashadeen, ee duca qabayeen idinkuna isku tashado. Sida la socotaan waxaa dalka ka dhacay abaaro ba'an oo waxyeelo u geystay guryadii, baaqii iyo dadkiiba. Abaaraas waxay si xun ugu habsadeen
gudahaan gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigan xaaladka waxaa qiyaasahaan la xaqiijiyay in 470 dhaqaaluhu noolaa ay dhammaadeen kuwaasoo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha dalkeeda. Taasi waxay keentay in dadal ay ku soo hoydaan tuulooyinka iyagoo cayla. Abaartaasi dalka dhacday waxaa magacaabay ku dhaqaran oo ka kooban dhulimo, ganacsato iyo mas-uuliyiin xukuumaddeeda ka mid ah si ay ku lumiyeen gargaar ula gaadhaan dadka tagaalooyay kuwaasoo ilaa hadda shaqaynaya. Madal asaageed ka gaari kartaa, asaageed gaari kartaa, aqoon iskaashi ku gaari kartaa, aqoon iskaashi iyo isku duubni. Sidaa daraadeed waxaa nala gudbood: kow, inaynu mideyno maskaxdeenna quruqeeda iyo maalkeena; laba, inaynu kor u qaadno wadajirkeeda iyo wadajacaylkeeda iyo wadajacaylkeeda, isla markaana aynu ubadkeeda ku abaabulno arrimaha. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaaye oo intaasi kadib ciidamada qaranka ka qaatay shalaan sharaf waxa uu xarunta madaxtooyada dhexdeeda ugu horeyn dhigay geed kaasi oo kaga qayb qaadanaya mashruuca dhiraynta ee loogu talagalay in lagu xuso xuskani 18 May. Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya, Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.